الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. ujeedooyinka ururkan hilaac u leeyahay inaan idiin taabsiyo qofkii u baahan way qoran yahay waan siin doonaa laakiin inaan waxoogaa idiin taabto lix qodob oo annaka noogu weyn mid walba aan hoosta ka yar xariiqo dabadeetana inaan soo gabagabeeyo hadalkayga somalilan iyo siday tahay state of the nation iyo maanta siday tahay de waxa ugu horeysa haddii aad ka faalloonayso taariikhda waa inaad marka ugu horeysa soo taataabataa wixii waddankan ka dhacay ee la qabsaday ee loo baahan yahay in la kaydiyo oo la ilaaliyo oo meel la dhigo oo goor walba gaadh laga hayo maxaa ka mid a way badan yihiin wixii waddankan laga qabtay dad badani ay ku soo dhinteen ku soo dhidideen ay ku soo daaleen way badan yihiin dhowr baan ka soo qaataa anigu ilaa sagaal qodob oo mid walba degdeg u taaban doono kow waddankani nabadgelyo weli ku nool yahay nabadgelyo guud ayaanu samaysanay oo keentay xasilooni xagga siyaasadda iyo waddanka maamulkiisa taasi waa waxaan qiimahayga la qiyaasi karin qofkii garanaya unbaana og ummadii marka ay gacanta u gasho dagaal iyo isqabsi iyo wax walba ay murgaan waynu naqaanaa waxay tahay maanta waddanka ugu qanisan afrika marka la eego wax dhex yaalla waa waddanka la yidhaaho Democratic Republic of Congo ballaarkiisu wuxuu leeg yahay Maraykanka nuskii ayuu leeyahay macdan aan oolini ma jirto webiga labaad ee adduunyada ugu weyn oo River Congo la yidhaaha ayaa ku yaala haddana dadkiisu waa silic ayay ku nool yihiin lixdan sannadood caruurtu iyagoon afar jir shan jir gaarin bay cirran ka soo baxdaan amba timo uu ka daata yaa cunto xumad la'aanta intaa waa isdagaal iyo hawl bay iskula jiraan moran laakiin inaku nabadgelyo iyo xasilooni siyaasi ayaa dhaxalay nooga dhigay dadkii somalilan dib u abuuree dib u dhaliyey marka in la ilaaliyo waa lagama maarmaan oo goor walba la xuso talabaad waxaynu samaysanay dimuqraadinimo doorashooyin keenta distoor ku dhisan oo markaa dee hawsha iyo waddanka si ladoo wadaya iyo talooyinku halkay ka go'aan la baahiyo oo ugu horeyso dee labada gole ee baarlimaanka waa labada ugu most important waddan hadduu dimuqraadinimo ku soconayo baarlimaanka labada gole waa inay noqdaan halka talada ugu dambaysa reeli waddanka iyo qawaaniintu ay ka imanayso madaxweynuhu waa fuliye waa fulinaysaa wixii dadku ay isla ogolaadaan ee dadka ka wakiilkii baarlimaanku u keeno taasina waa wax wanaagsan waxaynu samaysanay dowlad shaqayn karta dee oo 20 sannadood iyo in ka badan imika shaqaynaysa operating government state dowlad baynu dhisanay taasuna waxay u baahan tahay in la xuso la ilaaliyo oo kor loo sii qaado waxaynu samaynay dhaqaale furan oo qof walba uu soo geli karo oo suuqa uu ka qaybgeli karayo tartanka dhaqaalaha open economy ayaynu samaynay taasuna badhaadhaha way keentaa haddii si wanaagsan loo maamulo waxaynu samaynay iskuullo badan oo jaamicado badani ay ka mid yihiin ya oo halkii qoriga laga qaadanayay imika buugga la qaato iyo qalinka amba kombyuutarka oo iskuulka la galo ku hoose ku dhexe ku sare iyo jaamacadihii la galo and that's impressive aad iyo aad bay taasuna wanaagsantay waxaynu soo gaadhnay meel dadka jaraa'idka iyo miidiyaha ka shaqeeya ya loo sameeyo meel ay xor ku yihiin oo ay hawshooda ku qabsadaan ee halka aan la qaban ayaynu isla garanay taasina in la sii adkeeyo oo la sii hagaajiyo ayay u baahan tahay madax bannaanida dadka ka shaqeeya jaraa'idka iyo telefishinka iyo internetka waxa la wixii warka laysku gaadhsiinayo waa in la siiyo xorriyadooda la xushmeeyo goor walba taana waynu aad baynu ugu soo guulaysa waxaynu samaysanay dee airportka cigaal international airport anu waxaan garanayaa 1983 baan imid kaartii yareyd 11 kii ingiriisku ka tegay oo daroo shimaynaysa ayaan arkay
maantana waa adiga arkayd quruxdeed iyo siday taayo diyaaradaha soo degay. Markaa taasina waa wax ilaahay lagu mahadiyo, dadkii madaxdii ee ka soo shaqeeyey ee dhisayna dee haddaa way leeyihiin, waa in goor walbana la xuso. Waxaan dhe waan kal hore ka qayb galay furniinkii qaybtii ugu horreysay ee furdada magaalada Barbara, world class oo dee adduunyada dee tartankeega ka qayb galays marka la dhameeyo. Taasuna waa mahad ilaahay dadkii madaxda ahaa ee abuuray ee ka soo shaqeeyey, iyagana dee in la xuso oo wax lagu biriyo la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Burco iyo ceerigaabo waddada isku xidha oon maray iyadoon waddo ahayn, oo siigadii aad soo dhaaftay aad sidii way kaa dhammaatay ay kaa hortimaato, ayaan maray waddadaas. Imakana dee waddadii waad arkaysaanoo halkii laga soconayay 10 saacadood iyo in ka badan waqtigeegu wuu soo gaaban yahay. Waddo wanaagsan oo la sii hagaajin doono oo kor loo sii qaadi doono, la ballaadhin doono, laakiin waa wax lagu faano oo aad iyo aad loogu mahadnaqo. waxaynu ku dadaalnay inaynu waxgelinno adduunyadu si ay inoo garato, oo inaan halkan yaru ku oodnayn oon cid kale inaga turjubaanay inay adduunyadu ina garato, ayaynu waxgelinay dad dhignay xoolo gelin. waxaan maanta idiin sheegayaa dhowaan waxaan 2-3 cisho ka joogin baarlamaankii sare ee Mareykanka, senat Mareykanka, waa warkii habeen hore la ii keenay in komitiga u qaybsan arrimaha siyaasadda dibaddu ay isku wada raaceen iyagoon u kala hadhin unanimous in kor loo soo qaado oo laga shaqaysiiyo Somaliland Partnership Act, sida Somaliland iyo Mareykanku ay u wada shaqaysan. aadka maanta baarlamaankii sare komitiga xoogga leh ee siyaasadda dibadda oo dhan u qaybsan ay isku raaceen oo golahood buuxa la geyn doono, wuxuu dowladda Mareykanka ugu baaqayaa in la xoojiyo Somaliland nabadgelyadeeda, xagga diblomaasiga, dhaqaalaha iyo amuuraha kale ee Somaliland iyo Mareykanku ay wadaagi karaan ee labadaba dana ay ugu jirto, iminka kor in loo soo qaado. taasina waa wax lagu baraaro oo u baahan in laga sii shaqeeyo. halkaana warka ay soo gaadhayana caawa maanta waxaan doonayaa qof halkan magaciisa inaan ka xuso, haddaynu karti iyo karaamo u yahay dee hadafka ururkan hilaac dee waxa magaalada Washington DC inoo jooga qof karti iyo karaamo leh oo waxaan keenay shaqadaana xoog u galay, oo magaciisa la yidhaaho Bashiir Sheekh Cumar Qool. kolkaa karaamada iyo kartida aan ka hadlaynaa ma iska hadal iska socdo maa, waa kaa ka dhaboobay Washington DC, waxaan hore loo arag ay ka dhacday imaka ee maalintaa dhaweyd baarlamaankii sare ee Mareykanka komitiga ka tirsanay ay isku wada raacay. markaa Bashiirna halkan maanta inaan anigoo idinka wakiila iyo ummaddii Somaliland in halka lagu mahadnaqo way ila tahay. intaa markaan soo dhaafo wax badan horena loo taataabto oo adag ayaynu horyaalla. qofkii inuu darsa Somaliland haddaa 24 hours 24 saacadood haddaa darsa Somaliland waxaad arkaysaa waxa horyaalla. aad baynu uga fognahay halkaynu doonayno inaanu safarka gaarsiino, aad iyo aad baynu uga fognahay. dadkeennuna baahi adag oo culus oo mararka qaarkood aad u fool xun oo wadnahaaga xafuujinaysa ayaa maalin walba ka muuqata. marka maxaa ka mid a kuwa dhibaatooyinka waddanka yaala maanta? maxaa ka mid a liiskana wuu dheer yahay, laakiin waan soo gaabinay. kow, dee nabadgelyada aan sheegay waddanka meelo badan lagaga dhaqmaye waddanku xasiloon yahay, haddana waxaa jira degmooyin Somalilanda oo nabadgelyadaasu ay weli ciirciirayso, meelaha qaarkoodna ay kaba taagan tahay weli in xabad ay ka dhacayaan. taasi shaqo cusub bay nabadgelyadu waa inay waddankao dhan gaadho, xuduudka Somaliland meel walba waa inay gaadho oo nooshahay oo dadku taaban karaan. cadaaladda Somaliland wax badan baa la qabtay, laakiin wax badan ayaa iyadana ka dhimatay. amba cadaalad ha noqoto communities dad inaga mid ah oo ballaadhan ay sheeganayaan, amba cadaalad qof uu sheeganaya midday doontaba ha noqotee, cadaaladdiina waxay u baahan tahay in la geliyo energy cusub, in la geliyo tartan cusub, in la geliyo tartankaa la geliyo.
malaha waxaba ugu sii daran oo ishaadu markiiba ay qabanaysaa haddaad inuun indhaha ku furan yihiin dhaqaale darada waddankan taal dhaqaale darada iyo baahida waddankan taal sicir bararku waa sibtom maaha cudur waa sibtom cudurka ka dambeeya ayaa in la fahma ah laakiin waxaad arkaysaa dadkii somaliland intoodii badneed I'm talking about the vast majority of the somaliland people haddaad inuun yara darista inay yihiin dad faqri foolxun ku nool adduunyadana waa laga arkay oo waan haynaa statisticska boqolkiiba toddobaatan 70% boqolkiiba toddobaatan dadka reer somaliland oo dhallinyaradu ugu horeyso iyo dadka waaweyn shaqo la'aan ayaa haysa shaqo la'aantuna dee waxaa ku xigaa hadday sii socoto waa gaajo gaajadu hadday sii socotona waa macaluul macaluultu hadday sii socotona dee jirkaagaad marka dambe cunaysaa waa dhimanaysa starvation adduunyada anugu ma garanaya dee meel boqolkiiba toddobaatan ay shaqala yihiin waan dhigaa dee dhaqaalaha adduunyada anugu garan maayo dee meel dagaal baabiiyey oo laga guuray ma ogidin laakiin wadda nool oo boqolkiiba toddobaatan ay shaqala yihiin anugu ma arka marka waxay u baahan tahay degdeg in wax looga qabto waxa kale ood halkaa ka arkaysaa xaggii caafimaadka iyo waxbarashadii intuba aad iyo aad bay u liitaan dad badan iskuulna way tagaan laakiin dee levelkoogu jaamicadihii secondary iskuulladii kuwii dhexe kuwii hoose la bilaabayay all of them ilaa runta haddaynaan isku sheegin waxba qabsan maynee aad iyo aad ayay u hooseeyaan laakiin aniga taygana xisee ugu weyniba waxa weeye xagga caafimaadka waxa taariikhdu dhigaysaa maantana statistics-ka maantadaan idinla hadlayaana ay dhigaysaa in haweenka iyo caruurta hore u dhimata haweenkuna ay umusha ku dhintaan caruurtuna aanay saddex jir gaadhin halka ugu badan dhimashadaas somaliland waa kow the highest mortality rate in the world waa somaliland caruurta iyo dumarku ay umusha ku dhimanayaan taa haddaan wax laga qabanna wax badan oynu ka sheekaysano inu waddan baan dhisanaa macno mala dee haddaantaa markiiba la hoos gelin qawaaniinta somaliland somaliland qaynuun baa inoo yaal distoor baa inoo yaal waa wax lagu mahadiyo laakiin distoorka iyo qawaaniinta everyday inna dhex yaalla intuba way jilicsan yihiin sidii doonaa loo maroojiyaa markaa iyaguna waxay u baahan yihiin distoorkuna in kor loo soo qaado meelaha qaarkood laga hagaajiyo ayuu distoorku u baahan yahay halkaa waxaan doonayaa inaan soo celiyo qof maanta inaga hooseeya oon saaxiibayno annaga dadkii waxna baray ahaa doctor cali khaliif kalayd hadalkii uu ka tegay hadalkii uu ka tegay finally arrimaha ina haysta somaliland waxaan ugu dambaysiinaya way badan yihiin anugu waxaan u fiirsadaa markaan dhulka marayo dabeecadda waddanku siday tahay the environment somaliland cid kama sheekaysanaysa maba arag laakiin waxa inagu soo socda iminkana qarka soo taagan dabeecaddii somaliland oo isbedelaysa oo cidhiiri gelinaysa nolosha qofka bini aadamka ee somaliland kulayl cusub duufaano aan hore loo arag engeg aan hore loo arag cudurro aan hore loo arag waxaasoo dhammi way soo socdaan haddaana iminka suuba albaabka ka soo gelin marka waxaa sida looga hortegaya dabeecaddii dib loo soo noolaynayo way baaba'aysaa waxay u noqonaysaa priority sare oo aad aad in loo ilaaliyo maanta marka maanta iyo mustaqbalkay noqotay daahfurkan ururkii hilaac dee kelmadda hilaac waa taqaanaan horena waan isku daynaa inaan macnayno iminkana waan ku yar celin hilaac dee waxa weeyi markaad dhanka egto waa electricity ya oo dee ilaahay uuni dee aw samayn karo inagu ma samayn karna taasoo kale rabbanaa bas laakiin hilaacaasi dee wuxuu keenayaa nuur ilays ayuu keenayaa laakiin waxa qaaligiihi maaha ilayska waxa qaaligii waxa weeyi hilaacu mashxaradda wade ee nuurkiihi waxa ka dambeeya waxa weeye onkod oo weligaa arki maysa meel hilaac intuu ka dhacay anuu onkod ku xigin arki maysa hilaacaana had iyo jeer onkodka ka horeeya
دي أنكت كنا ما هون قريركا يدي قوة دا إلهية الدوية دا صدها ووضو لكن وحي نوشي غيا إنه سور تقالي كرتو يسواسو عن كرتو ضرورة إسكوي مادة وهو دونا أي كانتو والضرورة هاسو مركا أي روب يا رحمة دي إلهي أي كانا طاها الدين لها لنا دي نورشي revival of life نورشي أي دي بصور نقص دي حولها تي بني آدم هو حاصر لنا أي دي بصور نقص مركا واحدة نوخة نلاتها هاي أدانو نهاي تذكير هاي لا إنو هلا عانو قلنا أنكد أنو كانو ضروره أي سايس كو صوران أفا أي كو حكتو دي تنروب أن كانا أي أنكو رجين حاجة سيارة روب كاسراء والنقضون مدو حكا قبطة أرمها أن دي سو شيغين هاي ستا مدو حكا قبطة هل كاكا قياس قات وحكا قبطة دبنا مركا وصونو لي يهرجدي دلن يرد أي تذكير هاي سومالي لا هلا لبك المدود أي سيده أوركن لبك المدود لبلاك المدود نوا كوا يسكو كين حدايا اتكرني قانا إيسان امتحان كاد مالو البقادي الدوتاني اللي قصوا بحيا إنكالي مدواء كرتوي وددان كرتلا هيني وعامية عند لا أنت مسكح هذا عندها لي أي هجسو تجرر بيك كدي عقور والبا مركا كرتين إنه سلوغان والحساب تقوه ريسسو قليسان هلا كرتين ما كيني سؤاش إنه وين النقط مركا هل كاو قرير بدن باكر دي عدونا هدا نقول إيسانو ودا كان قرير بدن باكر دي عدونا ودا الميرا إيس كفر فرحيا إيس كفر فرحيا إيس كبا إشالا يو شاها كدو العبا يا حفيسكو سامبوساها كدو العنا يو هاريه إيس كوار إيسانو يو قبيا لدي تسبحي قيا هيا أريمها عين كاس آيان يا قبننا وانجوجيننا وحاس هديو أدنا يا كرامنا كرامه ندي الصومالي يد يدقن كيدين تنس كحرس ودي كرامه وين هيبه دي الدماغ يا وين برود وين برود الكلمه دا الصومالي برود وين كان اورو هذو اسكن نقدو وند وحان كرامه لهين ام برود لهين ده و غوري مركي بو غوري اذا فر وايد نعي مركا كرامه ايو كرتي نلا اوغاد انو برود كان برود انت labada suuladde waxay u noqonayaan saldhig hoggaanka wadanka loo sameeyo hoggaanka loo sameeyo de hoggaankuna qof ma labana ma waa team adag oo gundeer oo ballaadhan oo sida walaalaha ay u sheegeen de kartina leh adkaysina leh sabirna leh halkay ku socdaana an marnaba yaa waxaan ku lahayay aanay ka qarsoobin ilaa marka wuxuu u noqonayaa jawaab Somaliland dadkeega oo noo ay noo muuqato halkana laga sheegay in loo baahi weyn loo qabo energy cusub karti cusub iyo akhlaaq cusub edeb cusub loo baahi sidaynu u wada hadlayno inay edeb yeelato sidaynu wada hadlayno waliba markaynu u wada hadlayno iyadoo adduunyadu ina dhageysanayso haddaan edeb halka laga arag calankeenani macna yeelan maayo inaguna waxaan noqon doonaa dad fool xun oo iscaaya goorwan أخلاق دانا وحصو راعي دي هرومر لطابن كرو هرومر لطابن كرو دي أما دقالها نقط أما جامعة دي هو دي بلوها جاجي وحاوان صوبر ديك دونا ديتيل بان صوبر ديك ما أنت سيالك يجي مجوغن ديتيل عافيمات كيو دي بلوها جاجي سياسة دي دي بدو دي بلو دي سو وحيا ببادن وانو بنانك صور ديك دونا هلا مركا أنا غوحي نالتا سومالي لان waxay joogtaa waxa ingiriisiga lagu yiraahdo crossroads crossroads waa wadadii oo kala baxaysa wadadii la haystay oo kala baxaysa taad marta marka midba xagga u baxaysa galbeed midba bari u baxaysa midba waqooyi u baxaysa midba koonfur u baxaysa taad raacdo wadada crossroads ka taad raacdo ayaa masiirkaagu marka dambe uu ku xidhan yahay anaga waxa inala tahay hadaanu nahay hilaac dad dhalinyarada iyo dadka wada waxa inala tahay laba amurood yaa in horiyey lamaad choice of two in kala dooran halka maanta aynu joogno wixii soo socday in la kaydiyo wixii la qabsaday isku raacna laakiin halka maanta la joogayo sida loo socdaa inama kharajinayso antaasan idin sheegay inama kharajinayso hadii wadada la marana oo la sii wado wadada maanta aynu joognana
wadanku dhaqaalihiisu siduu yahay, siyaasadiisu ay tahay, caafimaadku siduu yahay, iskuulladiisu ay yihiin, wadadaa hargeysay siday tahay, wadadaa hargeysay siday tahay. Haddii aan laga tallaabsan wax kale la keenin, anu waxaan qabaa Somaliland inuu daah qarinayo oo albaabadu ay xidhmayaan baan anigu qabaa. Waqti goortu doona waxaan noqday. Wadada kale ayna horta allaa waxa weeye deynaynu cod cusub keeno, raayi cusub keeno, karti cusub keeno, karaamo cusub aynu keeno oo aynu wax kaga qabsanna gudaheenna iyo adduunyadaba. Marka hilaac waxaanu ku ballan qaadaynaa haddii aad nala garataan arrimaha aan ku ballan qaaday iyo kuwo kaloo soo socdaba inaan ka dhabayno degdeg aanu uga dhabayno, oo markaas Somaliland hamad cusub la geliyo, hamad cusub la geliyo. Timaa cadeed abtigay baa odhan jiray, mar haddaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed, mar haddaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Haddaynu xisbiyo yaryaroo murmayo un ku mashquulno oo noloshii dadku ay noqoto wax layska iloobay, halkaa waxaa ka mashaqo xoog leh ayaa ka soo socota. Maxay yihiin marka objectiveska hilaac? Kow, waxaa ugu horeysa inaanu ku dadaalno inaanu soo celinno oonu dib u noolayno oonu meel sare saarno qowmiyadda aynu wadaagno haddaynu nahay reer Somaliland, ee aynaan ahayn ree hebel iyo ree hebel even regions. Intaa laga waxaanu haynaana specific steps, calaamooyin iyo shaqo la taaban karo oo soo celisa wada jirka ya iyo wada lahaashaha iyo wada noolaashaha iyo inaanu dad dib isku jeclaada inaynu noqonno, dib isku caashaqa noqonno. Waxaa hilaac kale oo ka mid ah in aanu ku dadaalno intii taagtayadu ay tahay in aanu keenno dee hoggaamo ballaadhan oo gundheer oo karaamo iyo karti ay markhaati u tahay. Saddex, waxaanu ku dadaali inaanu ka dhigno xafiisyada dowladda Somaliland oo inta dib loo hufo laakiin ay noqdaan xafiisyo dadka u shaqeeya ee aanay ahayn meel shaaha lagu cabo amba laga maqan yahay ee dadka u shaqeeya. Dadka ka shaqeeya xafiisyadan haddee dib loo dhiso, dhaqaalahooga iyo sharafkooga dib loo dhiso. Waxaanu ku dadaali oo taa ku xigtaa oo afraad, cadaalad, alcadaala, diinta Islaamka waxyaabaha ay kaga duwan tahay diimaha kale aad ugaga duwan tahay waxa weeye cadaalada, alcadaala. Marka in cadaaladiina aada loo soo nooleeyo annaga xagga iyaga waxay tahay mid aan lagu moodi karin. Marka sinaanshaha iyo qofka iyo communitygu rag iyo dumar xaqa ay leeyihiin in laga dhigo mabda'a dowladdu ay ku dhaqmayso iyo dadka madaxda waddanka u wahay. Waxaanu ku dadaali human and material capital, dadka iyo waddanka labaduba khayraad bay leeyihiin, labadaa inta laysku keeno in kor loo soo qaado. Yaa walaalkay maxamuud wuxuu carabka ku dhuftay Lee Kuan Yew, the founder, ninkii abuuray madaxda u ahaa Singapore for almost 35 years. Singapore waddan waxba jasiir meel yar bay ahayd oo magaala ah oo aan macno cankaas lahayn, Ingiriisku dhowr hoteel iyo waxaa uu ka dhisay. Maantana adduunyada waxay ka gashay 12 waddan ee ugu sarreeya. Waxay ku dhistayna waxa ugu weyn human and material capital, dad in la dhiso, kartila in la dhiso. Haddaad dhisto dad caafimaad qaba oo waxbartay iyagaa dhaqaaqaya oo adduunyada dhisaya, bal meel walba ay kartay weligay ma arag meel dadku ay waxbartaan oo ay caafimaad qabaan oo ay adduunyada ugu hooseeyaan oo silci ku nool yihiin, weligay ma arag. Weligayna ma arag meel dadku ya ay wada bukaan oo ay wada aqoon daran yihiin haddana adduunyada ay ugu sarreeyaan, weligay ma arag, manay dhicin. Marka labadaas material and human capital sida loo dhisay. Ugu dambeys waxaanu isku day oonu aada ugu dadaaloon ku ballan qaadayna doodeenu haddaynu nahay citizens of Somaliland inay noqoto mid xalaala oo furan oo xaq dhowr leh ayaanu ku dadaalinay. Inay doodu furan tahay oo la xidhxidhi karin, inay doodu laysmaqlayo oo xushmo iyo karaamo lagu wadaago dooda even marka la isku diidan yahay ee lagu kala duwan yahay ra'yi. Taana waanu ku dadaal. Nin adduunyada aada looga yaqaan oo aan soo gebagabayn oo waqti hore dhintay laakiin dee nuur weyn ah adduunyada xagga cilmiga oo muslima, Cabdiraxmaan ibna Khaldun, 700 sannadood buu sii mootan yahay.
هذا إنه نوري هو قاعد فديه مودي هذا جامع هذا ابن خلدون وحي الحضارة يدد وحلا بقرتا مركب قف والبا قف والبا أو فهمه وكدكتو دبعاد habits of excellence مالي والبا ودقمو level of excellence قاب قادو أكتهاي سيد أدو فول نقانا يسو قريقا قسيدو يهي عرورت سيد أدو أيقي يسو فاملي قسيدو يتهاي شقاد أدو سيد يتهاي سوق سيد أدو صمتو دادك سيد أدو لالسا every aspect of your life مالي والبا دقيقة والبا نولشا إن هذه يجير كحران تاي وحا ابن خلدون أو بيري habits of excellence يا عادوين يا ملسرا إنه النقض وحن إذا كنت تقول يا مانت داد مسلمين داد مسلمين إنه قور والبيسلة قرتان ما هون وقت يا سلاة الجوت شان توقت ما هون تاس ما هون رمضان ما هون مركز حج كتبت ما هون مركز صدقة بحيس ما هون مركز إذا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله شنتي ركن غور والبا every minute of your life وانا دي الهي هرجوت وضغط هاي انو الهي نكو ايجا يو ادنا دي الهي هرجوت تاسو واحد غور والبا دالين ايسا غور والبا دالين ايسا دي ما هدنا دا الهي انو يهي شيء غور والبا وقتي قيسو جو الهي انو ما هدنا قال غور والبا والجو every minute of our lives الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا